ودني محي كلا تهاي حلك الصومالية أفرين نصف دانا ورادنا مدنمة الصومالية ومقدس أدنا محي كلا تهاي نو ورانا قهران قونا أقوان سيبان دونينا أدنا هورتاين نينكي أروسو أدير كينا ليواي ورادنا محي كلا تهاي دولد ده وصل أدك أو أدنا يا مين أي حمر حسابكو جرين حانديه كراهي أدنا محي كلا تهاي بووي آه فدرال إنا أدير يا ديك أنا محي قوان ده دمر كواجيتك قوان war bal dadkan eega oo xaqeen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysa dadku waa kala maane oo duciyay Allaah leedahay war heer kala maano horta hore weydin salaamay xaqeen naga salaantana aryada hore waxa loo yiri nin socda salaan ka suu nin fadhiyana sooriyo warna miyow maahmaah baqilada may ka deega jiray lanki eebta sheega fado asar gaabad keekin kooye marka lan ku garaaba siin salaantii sooriyay ma ka baa ma leetin war kala maan sooriyay looma soo doonane ninkaydi soo salaamay malaha waa siyaasi xildoone salaanta ka qaada war haduu xildoon yahay kala maan ma xilbay bixisa war mar hore may leeray xildoonkii naaga doonka may ka dhaheeyay beenta mar baad xildoon ayaana salaantisna beengu war anigu run iyo been midna wax idin kaga marabe waxaan dhihi lahaa xilwa magac weyne mas'uuliyadaada haddaadan macnaynin cadaalad macinsan waa meerto adduune miisaanka awoodda hadday ku muraadso maankaaga ku taalo milgaha sharaftaadu halkuu mari doono haddaadan ka maagin taariikhda madoobi masiibo xun weeye war kolleyba qanadumisa wareegtahay ma mashan cusubaa wadaa war garmo doktor ahbaabna abwaan subadale war macluul oo hagafina abwaan maxkamada taqaanide abdi kariin shiraah xuseen sandeere wa abwaan waa ninkii sameeyay sideen wax idin dhahnaa hadaan hadal idin dhacay darbaaxa miyaad rabtaan ilaa hadda qaradumisa ay sheegtay sideen wax idin dhahnaa hadaan hadal idin dhayn maxaa dhimano sugtaan darbaaxa miyaad rabtaa anigu sandeero waxaan ku iqeen qalaala sadagaalba loo qirdayaya qaymihi nolosha la qasaarinaya qaradba qaralagu saaya berigar matii ka darano keeno sida uu soo darsahay war abdulla wixii waa magac weyn oo ku yiri war ma raisul wasaaru raadinaya xilka magac weyn isaga maxaa ka galay araane helo hoal meel biyaal hun gurijeeyay leeray hoob xilka helo u dhaafa aryada hore axmedey gaashaan u yiri meel haad ka guura hilib ma leh waraabihi u hoydo wuxubso war abwaanadii hore abwaana kala ka dabay yimid oo general la ah oo waliba jadbaysan maalinta weed gabagii busul waa maqleydeen maalintii tiyaatar kala furayna general brice jesus sameeyay laga qaaday waxayna leedahay taliyo ha tagiinina ilaahan ka tuugnay taasi cimriga jiray oo caynaanka hay aha wartaas may ba koraytay nadaadihi walaalo nadaadihi aryada waa kala hore loo yiri nacasiya nin raga markay madax noqdaan yalla kala naca nabeerno ma tali maskax nooga roon nacabka aha jabo haye arlima yaa abdullo hoogaga wadaniinta ka beeri war waxaad ilowsan tihiin heesdi madaxweyne farmaajo lagu soo dhaweeyay madaxweyne farmaajo dib u laaban mayne madaxweyne farmaajo dib u laaban mayne noodir hawsha noodir waraana warka waa naga dhex gasheene heeskii general brice oo ahaa taliyo ha tagiinina ilaahan ka tuugnay markii la qaaday guhaan iyo habaar ay isu bedeshay madaxdi dawladdu waa kala tagto ra'iisul wasaare ah xilka laga tuuray general brice laftiisa laanta canshuuraha waa laga qaado general afgaduud oo puntland ka yimid lagu bedelay marka taliyo ha tagiinina general brice lagama aqbalina waa loo aqbalay war allah uu naxariistay cabdi maxamed aamiin markii gacanka u heesayay wakiil ahaa cimrigii jiray oo caynaanka hay markay isagii ku soo fool xumaatayna wuxuu yiri cimrigii go'iyow caynaanka daah hadda general brice ma waxay la maraysaa taga oo ha talinina warna miya horta ammaantu way waahay madiida walaan dhimaasa iyona waa adarin ma leeyaan sababtoo ah libaahlama maa si ay hadijin la ay taqayra bahi iyana wali ardantu ma ishe aryada hore waxaa loo yiri sacabka badan waa lagu saqraama muga ammaanta badan madaxda waa dhumisaa
حبط وما سميسو ورور ما هيسين لما بشغمه ويان نين سومال لانو عالنكي سومال يسو قاتي يو نين بطلان هلقة قاتي حمر شغكا مو ويان ورور ما هيسين حلقي رئيس الوزارة هيان تان وحكو كابين ايا مهدي قولت مقالدنا لما مريكرو طريقة سوى مرتوحي اذا مكو في قدودنا تاقن وحانا للي رئيس الوزارة انت بوغشاك تيربا مركا ودود واحران تيكال وريك ورنمي اولانك هودي قدا هتوك هرميك نيدي جراي مركب شبي مالين باله لا مركب شبي مالين باله لا ماذا يوانو قبا وحان مغلي جرا مركبا جبا مانيا سوى مري كمري جبتي مانا جبي ورمالي قوليد واكو سماع رئيس الوزارة رئيس الوزارة دوان ان ملعوينو سوى مغا عابي الرجين ايا مركب محاد كرب تان فرصة دي ساكا فايد استي ورمالي قوليد كسماع ما هو رئيس الوزارة هدالك عدن بان يرم مودا تلدي دالكين لودن يهي مركب اما سوى مالان هلا فاسعو اما حاجة شده هلا الدايو ورحل من طلعوا سدة معلومات كسماع مدحوينا سوى نقضي مالك سوحو يرالا مدحوينا سوى نقضي مركب ما دو قوليد او كوقت دار دايو اضيق السبر دا بصده ورانيقو قبوصو حنو سنف جيسا كو هاد ليا وحان ديه لهاي سوى مالي لان اما حاجة هلا سيا مالا اقون صدو اغياري كلمة دو اي سؤالي ارتا كوشن كارين محا كيني كلمان ور كوشن كاشاك اسان كي قدق سيسوما محان اوكيني ورنمي اولان ويل بمدي كل جيه دا مادو كلمان حكا عبابي ها كل جيه لما دا مادي كوشن ور كوشن متا غاناني وحوك هيها قود عطبي دا لسعود دقاق فيسبوك ور هدو لسعود انتا سو فيسبوك مدحوينا مغامر وردود كاحيا اريانا كوشن كاتشاك اسين مدحا عيايان كبراها بلشادة ميا جيف ستاف of CBB in Somalia هو ور صولي على الجيب كجر هل كودي ميت كوشن كورا جسين كواس ديسلكت لأها ور كوشن كورا يرنيني وقرانك مستقبلك ور واحا سعودان واحا يوستقان عبد النور محمد احمد ور ور ما يسان قدوميا ور كرسورة صوماليا الدلب لا مالا ما عرين تار وحو يري مدعوين غورغور مركو تركيا تقي مدافيع اللور ردو ولا سودوي اخرج شروقا كرع شاكر معلم حمود او غرايا الله لهاي مكواسة صور ورقدوميا سورد صوماليات وحانو ملينا هنا تاقير دا كبادتي واسم الاحمري اريانا مدعوين غورغور جاليات تركيا جوكتة صوماليات سودوي معارض يا محافظ نسوين اي اشرفين انسى مدفع مالك كان اي ماغان غورغور جاليات اللو الرمايان وحو يري kirkadu samare muddadi loogu tala galay waa in la isugu yimaado inta ka magnaatana ayay u taala waraabay war ma haysiine hirshabeelle halkeedu ma fiicna la yiri wabagaa ka fatahay horta madaxweyne waare jawhar ma tagay madaxweyne waare miyaas casile arro dhabi har lugool ii burween ma xirmi war qoysta maxaa geey war warka naga dhex gelinine maamulka hirshabeello dhan xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo madaxweynihii xamaray ku shireenaa la yiri masaqaxeen masaqaxeen ma kal fadhigi baar waan ka hirshabe la xamar laga furi raba warwaan la walateena waxay dhayn sidii jawaar loogu noqolahayeen ka tashanayna ya muga hore xamar ima hayeen yay kala tashadeen wararta markii hore macirkii soo mareen masa dhulka war hadda dhulku iyo arkii xagee inay mareen ku tashadeen war reer kala maano madaxda sirtii may sheego war ma run la sheego dhulka lama mari kare war ma haysiine nimankii shabaab aha iyagoo xalay jilib ku shiraya baa cirka looga soo dhacay adigu ma la joogtay afari beerud ma ka dhacday warroogii arkii laga suugay ma adab ku noqday wareedahay wax falan baa tiine warkii laga dhex gelin meesha waxa ku shirayay waaliyaashii walaayadka shabaabka eebago wax waalan iyo warasadoodi wax la soo shiray oo qadaada agtahay war shabaab meesha lagu duqayay jirib oo kaliya ma ahane sabla la shabeelada hoosaba waa lagu duqayay war duqaynta xal loo geystay shabaab oo ka jawaabeen oo saaka waxay weerareen deegaanka janaay abdullahi ismaayil uu dhow war war ma haysiin degmadii ugu nabada badnaad hir shabeelle war sheeq waxay isku haystaa isbaarada naa dhiginaya naa dhiginaya war dugsiyadii in dib loo furay oo xayiraadii karoonaha laga qaaday ma ogeydin biyaha maxaad meeshaan u qaylinaysaan ma aadiin war wulija may dheegna isbaarilka mulmiyoon ee meel nabad ee wahayti war war ma haysaan Puntland imtixaanka ardada waa la soo dhajiyey war ardaydii Puntland imtixaankoodii waa sheegteen kuwa Ismaayil baydhabo maxaa lagu dhagan yahay war gowda waxbara gobolka Banaadir ugu wareeji aryaanaha Beirut qaraxyadii ka dhacay lix wasiire isu casashaa la yiri muga waxaan la yaabanahay Soomaaliya qaraxyadii
dhibaatooyin ka dhici jirtay hal wasiir oo isu casila waa la waayay war naga tag abdikari xuseen guuleed ma ilowdo arriyada aqari xisoo ba wax ka weynayo soomaaliya ka dhaca ma jirina ar hal wasiir oo isu casila ii sheega war qari xisoo ba ku jooga waa ku dalaceen casiladu waa max war yaa taliya sheegin amarkiisa qaata arriyada adigu taliya aniga amray amarkiisa qaado war yaa taliya ima qusaydo arintan uma qusaydo war meesha ku kala ka taliya shubaysar idin shubina war yaan baad shubi kara maxaan u shubi waayay baad diidi kara war wasiirka arimaha dibadda caawad safaaradii oo dhan wuxuu magacaabaa la yiri taliyaal war yaa ma saa magacaabi kara waqtigiis waa dhaca waa ku sime sharci darramiya arriyada dhan la wasiir iyo la safiir badan amu ayaantaan dhan ku waqtigooda dhaca shaqaysay war yaa sharci ilaas baydiga xaqir kara anaga war la wadgal yaa ilaas لا سفير الله يدن كدغه قرينا فضحك كجحت الحل